sida la socotiin cudurkan anaga muddo hore ayaanu ka dignay oo wadanka inuu ku jirana lagaga shakisanaa shakigaasi waxaa cadeeyay mar alla markii shaybaarkeena qaranka uu howlihii bilaabay oo gudaha lagu baarid bilaabay taasoo run ahaantii aan ogaanay in cudurku run ahaantii uu ku jiro wadanka gudihiisa uu ku jiro si aadna u baahayo cudurkan wuu faafayaa inta badan ma ogaanaysid inaad qabtid iyo in kale ilaa uu qofku uu soo rito mise qofka dadka u nugul mooyaane inta badan lama dareemo maxaa yeelay mujtamaca run ahaantii badinkood waa dad dhalinyaro u badan oo run ahaantii immuunki fiican leh oo adkaysigoodu aad u badan yahay aan waxba iska dareemayn hargabka xitaa symptomskii mise calaamadii lagu yaqiinay ayaan dareemaynin taasina waxay sababaysaa in dadkii ayan culays badan dareemin oo arrintaa ku saabsan ayna sii fidiyaan waxa kaliya oo marka xaaladda inay ka dartay cadaynayso waxay tahay markuu taabsado dadka xanuumada gaarka ah leh markaas ayaa waxaad ogaanaysaa in complicationka uu sameynayay iyo isbitaalada qofku u baahnaanayo iyo markaas ayaa ay dhacaysaa in qofkii uu ogaado mise baarista gudaheeda uu ku ogaado inuu covid-19 uu qabo inta badan waxaa kaloo cudurkani si aad uu dhibaato ugu geystaa aan horeyna marar badan ugu celinay dadka da'da ay immune systemkooda uu liito marka taana waxay dhalisay in maalmahan dambe aan arkayno dad waaweyn amase maxaan raday cudurro qaba in ay u dhinteen sidaa la socotaan anagu shalayto reportkii wasaaradda caafimaadka sii daysay waxaa ku jiray 3 qofood oo geeri cusub oo shalayto geeriyootay taasina waxay tusinaysaa iyo cadadkiiyo zaa'iday oo aad haddaa aragteen 20 kale ay ku zaa'iday oo hadda maanta 80 aan marayno 80kaasi ilaahay u naxariisto 5 qofood ayaa naga geeriyootay 2 ayaa run ahaantii negative noqday oo hadda magaalada ku nool oo caafimaadkoodu tamaam noqday inta kale xanuunsan xaalkoodu liitana waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu ilaahay caafimaad siiyo inta kale dhalinyarada mise dadka aan symptomska ka muuqanna waxaan rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaataan inay badbaadiyaan bulshadooda oo ayaan meelaha la wareegin oo ay karantiin isku sameeyaan inta viruskani uu jirkooda kaga baxayo waa 10 ilaa 15 maalmood gudahood marka muwaadin walba Soomaaliyeed ayaan leenahay qayb ka qaado si ay u badbaadin lahayd ummadda Soomaaliyeed walaal sidaad la socotaan anaga markii arrintan ay dhacday siyaasad baan ka yeelanay wada tashi aan ka yeelanay oo guud oo dawladda federaalka iyo dawladaha federaalka ee hoos yimaada dawladda federaalka sidaad la socotaan maxaan rahday kuma eka oo kaliya gobolada koonfur iyo Somaliland sidaa la socotaan ilaa iyo wuxuu gaarsiisan yahay cudurka xuduudaha wadanka oo dhan oo ay ku jirto waqooyi oo ay ku jirto maxaa la dhahayaa Jubbaland hadda sida xaaladuhu laga sheegayo in waqooyina number oo maxaan rahday coronavirus qaba laga soo sheegay Jubbalandna sidaas oo kale marka waxa naga dhaxeeya in isweydaarsi macluumaadka iyo sida u jiraan wixii caawinaad ay u baahdaan anaguna qaybteeda kaga qaadano sida la socotaan covid-19 xaaladiisa intay bilaabatay dawladda federaalka ayaa gacanta ku haysa wixii kaalmooyin wadanka u imaanayayna in ummadda si siman loo gaarsiiyo wixii kale caawinaad kale sida dawladda federaalku hadda maalin dhaweeyay ay ku dhawaaqday oo kale ay lacagihii ugu tala gashay xitaa inay u qeybanayso dawladaha hoos yimaada dawladda federaalka Soomaaliya marka way naga go'antahay anaga ka dawlad ahaan in ay ummadda Soomaaliyeed loo dhib yareeyo wixii awood ahoo aan leenahayna aanan waxna lala harin oo wixii laga qaban kara laga qabto waa arrin naga go'an waxaa la sheegaa inta badan bukaanada markii la geeyo isbitaalka sida gaarka ee loogu talagalay martiinaya baraha bulshada inta badan la wareego in aan qalab loo helin maxaa ka jira arrintaas sida ilaa iyo hadda xaaladdu intay marayso ilaa iyo hadda inta qofood ee isbitaalkaasi ku jirta qof qalab la'aan ama oxygen la'aan u dhibaataysan ma jiro intuba run ahaantii adeegyada ay u baahan yihiin waa la siiyaa isbitaalka waa run howlo badan ayaa ka socda qalabayn badan ayaa ku socota qaybtiisa ICU-ga hadeer ilaahay duraad mar dhow waxaan rajaynaynaa in asigoo dhan oo buuxo oo la qalabeeyo ay dhacdo ilaahay hadduu yiraahdo marka intaasoo dhan waxay tusinaysaa in dadaalada wasaaradda ay wado iyo dawladda guud ahaan ay wado ay ilaahay hadduu yiraahdo maalmaha soo socdana ay miro dhalin doonaan qaybo ka mid ahna hadda aan geynayba sidaan horeyna aan u sheegnay ventilatorada iyo
sariirahan loogu talagalay ee ICU-da mise intensive care unit-ka oo aan run ahaantii rajaynayno in xaaladaha ayan nagu badanin laakiin hadday bataan aan